والله واحد كدرن طب كي بحي واحد كدرن ضو حا كدرن وهاي ضو حا دوي مكسو يسوي سو تاجو ده واحد كوري داد هدو كقطع ويكود ما تا دادي دبوا ميدوم لكن waxaan noogu daray halka aan fadhiisan lahayn dooxii harkaysan dhex fadhina shalay toole laba jeer baan yaacna mar daruur soo kacday war halay sunnaxo oo dadkan intaan daadku soo gaarin ayaama ka bacdi imka waxa laga yaabaa in dooxa hargeysa daad soo maro daadka bartankiisi bay fadhiyaan halkani waa dooxa weyn ee bartamaha magaalada hargeysa dooxani haatan waxa uu isku bedelay goob ganacsiyeed ay ku ganacsadaan hooyooyin danyar oo ka soo barakacay dabki ka kacay suuqa waaheen kowdii bishan abriil hooyooyinkan danyarta ah ayaa ka cabanaya duruufo kala duwan oo ku hareereysan oo ugu horreeyo roobabka guga oo la filayo in ay toddobaadkan gudihiisa ka curtaan guud ahaan deegaanada somaliland daadkaanu ka baqaynaa imika daad baaba soo socda ladhi roobo gu dhinac walba ay ka da-een markaa daadkaasu ina qaada baanu ka baqaynaa bate oo kuwa caruurina daba fadhiyaan caruurina wadano boosna ma lihin hooy ma lihin meel aanu kalena ma lihin in boosis ma lihin taledna lama siin de waxaan u tabanaynaa waa nagaato waxa fadhina talladiinana lama soo gaadhsiin talladna ma haysana waa nagaa kartoonka milicda madaxa iska saarnay seexaaradii xabab ahayd marna way bishuqda waanu taadinaa daadkii ayaanu ka baqanaynaa cadeedaasi madaxii bay naga dhuuqday dee waxaa yar baanu iibsan jirnay qudradi yar iyo waxaanu iibsan jirnay shiidadkaasaanu iibsan jirnay saanu halkaa u fadhinaa maqribna loogu eedaamay dooxaa maqribkii baanu ku tukanay bilaa afur baanu ku noqonnay yaa maanta waxaan ku ihi meel cidlaa bay wallaahi waxaa ka daran dabkii baxay waxaa ka daran dooxaa ka daran waayo dooxu hadduu imikasto isa soo taago dee waxaan ku ihi daad hadduu ku qaato way kuu dhammaata daadiyo dabu waa midgun marka waxa weeyaan meel aanu fadhiisanno male hooyooyin waxaanu nahay masaakiina oo mid waliba waxay haysaa yaa aan waxba nolosheeda ku saxaarada waxaanu kanay malaa maantii waddanku gubtay maantii ku xigto waxaan ku ihi wataasu meel walba way taallaa cid nagama hor qaado cid allaala cidnood imanaysa ma jirto intaasaanu haddana raalli ku nahaye dooxaasun baa dhibteedii maanta uu taagan yahay waxaanu doonaynaa in si degdega naloo soo gaadho oo nala caawiyo oo ilaahay dartii nalagu caawiyo neef baan qalaa neefkaa kolba qof dallad yar haystaan la hoos taga in u geeyaa da maanta waxaan u jecelahay inaynala geeyo meelaan fadhiisano aanu dabada saarno waa bil rabadaan waanu soomanahay dee marka saasaanu doonaynaa wixii kale arsaaqadii waa sideeda laakiin waxaa noogu daray halka aanu fadhiisan lahayn dooxii harkaysaanu dhex fadhina shalay toole laba jeer baanu yaacna mar daruur soo kacday dee waxa weeye halkaanu fadhiisan lahayn aanu dabada saar lahayn baanu doonaynaa maanta ina lanoo sameeyo aanu ku nasan lahayn cadiyadda ilaahay baa bixiya dooxii maantii lagu badbaaday intaasana ugu badbaaday intaa rashaada uga badbaaday intaa dooxa bartigsan ku ganacsana waxa kale dowladda iyo maayarkaba waxaa laaya cid in xaraashaasha haddana cid hoos noo egtaa naga ma jirto kowdhe dad kale waa la ururinaya wa cidka maxaa haysama lama odhan anaga intaan kale intaasan kale dooxa bartigsan baa joogna xaaladdu cayad dalada ma haysano waxaa kaloo gargaarlan lama fida anaga dowladdu naga gaabisa anaga ma idin muuqataa dhibaatada roobabka soo maraya dooxan weynaad ku ganacsanaysaa haa halis bay ku jiraan waxa malaya dabkii waa laga baqanaya mid dadka qaadanaya inuu dhici karaa suraaba oo dee miskaan dadka dalkii ma haystaan beela ku badbaadiyan xoolahoodii dooxa bartigsi bay degan yahay boos la heli maya dadka weli bixisan waddankii dowladdu ma ay u samaysa meelaha ka saarta dadka waa loo baahan maca ee dooxa kasii ka tiraarguda taa roob ka tiraarguda askartii markay dadka u yimaadaan askartii dawladda hoose waxay dhahayaan $10 naga siista dallaayadii dadka la qaybinayay annaga hal dallaayadaan nalama siin saddex baanu imika taa ku wada leenahay markaa dadka waxaanu codsanaynaa annagu madaxweynaha horta codsi umaba jeedinayno ilaahay baanu u jeedsanaynaa iyo ganacsatadii aan gubanin ee dadkan dhaantay iyo culimada waxaan leenahay ummaddana lasoo gaadho wallaahi dhibaata ka socotaa waydinkaan arka xilli roobaad bay walaali ku jirnaa ilaahay aynoo keena roob baynu sugannaa haddii imika uu hooyooyin ka dhibaataysan imika roobku soo maro intanba wuu qaadayaa hooyo sooman oo nin la shaqaynaynoonu nin caawinayno caruurteedii dadoonas inay halkan ka quudiso oo intaa lagaga qaaday habeenkiina $1 laga qaaday maalintiina ku shilina hanjabaad laagu darayo oo dallaayadihii weji lagu bixinayo dee wallaahi waa dhibaata weeyaan waa dad dan yara oo dabkii soo barakiciyey oo dhibaata ku dhacday dhibaatadaa ka bacdi haddana dhibaatadii dhibaato la midabay imikana dugsanayaan marka halkaa waxaan baraarujin lahaa oon odhan lahaa waar halaysu naxo oo dadkan intaan daadku soo gaadhin ayaama ka bacdi imika waxaa laga yaabaa in dooxaa hargeysa daad soo maro daadka bartankiisii bay fadhiyaan gaadiid ha noqoto ganacsi ha noqoto waa danyartii khutarda weliba hooyooyinkan danyarta oo telefishinka c b a mikrofoonka la dhex qaaday
ayaa maamulka dawladda hoose ka dalbaday inta aan roobabku ku soo ragman dooxa Hargeysa in loo raadiyo goobo ku haboon ganacsigooda. Xamse Xayid, wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV, dooxa weyn ee bartamaha magaalada Hargeysa.